wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay siyaasadda waaxda xidhiidhka qaranka waxana kulankan ka qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo masuuliyiin ka kala socday hay'adaha iyo wasaaradaha dawladda ururada warbaahinta iyo aqoonyahan lagu soo casuumay ugu horreen waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxyada qorsheynta iyo waaxda xiriirka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaana ay ka warrameen ujeedada kulankan iyo ahamiyadiisa waxa kale oo isaguna halkaasii ka hadlay aqoonyahan Xuseen Deer kulankan wuxuu daaran yahay sidii aynu uga wada hadli lahayn ama aynu uga wada tashan lahayn siyaasadda wada xiriirka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan ka soo qaybgalayaashiina waxaan u doorbidnay maadaama oo ay tahay waaxyaha aad khuseysay aqoonyahankii iyo hay'adihii communicationka ku shaqeynayaanba wada xidhiidhka in halka maalin ee maanta ee uu socdo aynu ka wada shaqeynay islamarkaana aynu isku weydaarsano xoogaha loogu talagalay ka soo qaybgalkiina iyo fikirkiinuba waa muhiim halkan waxaa ku sugan dhammaan communication departmentskii wasaaradaha iyo hay'adaha marka mudan wasiirayaal iyo agaasimo guud waxa muhiim noqotay si loo helo halka ugu dambeysa ee qaranku hiigsanayo ahna halku dhagga xarunta oo ah in la helo Soomaaliland hal cod leh oo macnaheedu yahay in laamaha dawladda ee kala duwani aanay kala hadlin xog qaranka iyo ummada khalkhal gelisa aanay ka soo bixin la mideeyo qaab aqoon iyo hufnaan dheeri ah ay ku suntan tahay waxa muhiim noqotay inaanu la xidhiidhno oo aanu horta bal wada yeelano wada shaqeyn iyo wada xiriir toos ah oo aanu markaa wax ahaan iyo wasaarad ahaan aan u qabanay kulankii kan ka horeeyay lagu maxay raahday lagaga arrinsanayay in la sameeyo habraac tolmoon oo wada xiriir oo dawladeed government communication policy ama siyaasadda wada xiriirka qaranku waa siyaasad laf dhabar u ah in xukuumaddu difaacan karto wax kasta oo ay qabato wixii qalad ay gashana ay kaga garaabi karto iyadoo shicibka u maraysa dariiqada loogu talagalay waan hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta guud ahaanba casriyeynta ay ku wado siyaasadda warbaahinta siyaasadda xidhiirka hay'adaha xukuumadda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane maxamed yuusuf ismaaciil ayaa ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland si qarankeenna wax micno leh amaba qiimo leh oo siyaasadda maystirani ay qaranka ugu soo baxdo waxaynu doonaynaa inaynu maskax toojis ama brainstorming aynu sameyno discussion runtii aynu galo runtii annaguna intaa aanu soo qabanno wixii qabyaa ee runtii ku dhiman maskaxihiina iyo qaybihiina kala duwan unbay runtii ku jirtaaye inaad runtii aynu sameyno talada iyo dooda iyo discussionka inta badan runtii idinka yeelan doona annagu inaanu ide wax idinka qaadano oo aan aqoontii iyo cilmiga runtii hawsha aad u leedihiin idinka nood garaynaan runtii halkan isugu nimi si loo helo cod isku mida oo dawladda hal meel ka soo baxa dheeli tiran runtii waxaanu garanay in marka koowaad ba loo baahan yahay siyaasad arrimahaasoo dhan koobsanaysa marka inaga dhadhaaftana golaha wasiirada la horgeeyo golaha wasiiraduna sidaa runtii ay ku ansixiyaan dabeetana dhaqangalkeeda iyo fulinteedana iyo dabagalkeedana wasaaradda warfaafinta runtii ay yeelato wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo siyaasadda waaxda xidhiidhka qaranka Soomaaliland aad baan u hambalyeynayaa hindisaha wanaagsan iyo halabuurka ay wasaaraddu la timid oo ahaa wax loo baahnaa oo runtii ay ahayd in horeba loo fuliyo laakiin sunnaha bini aadanka ayay tahay subaxba in ummaddu wixii ay hiigsanayso iyo halabuurkeeda ay wax uga hirgalaan sidaa daraaddeed haddii uu maanta ku soo beegmay iyadoo horena runtii loo soo abqaalay waa ilaahay mahadii aad iyo aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland cabdiraxmaan cali cabdi madaxdaanay lahayn communication iyo protocol lagu kala socdo waxa ku dhaca confusion waa la kala ambadaa qof waxbuu ku dhawaaqaa maantana taasi halisteeday leedahay
ilaahayna wuxuu noogu fududeeyay halkaynu dhagaxa ka joognay maanta qofkii oo California jooga ama Japan intaad telefoonkaaga qaadato aad arkayso oo la hadlayso oo waxa doonaysa u sawirayso tusayso halkaasaynu maanta mareyna wax la qarin karaana ma jirto waxaan uga jeedaa maanta warqada aadan horta la ee wasaaraddu soo diyaarisay ee dhalinyaradaas inta badan ka soo shaqeysay tacab badan baa ku baxay waxa kaliya dardaaran kaga dhigay waxa weeye haddii aad siyaasad sameynayso ama distoor sameynayso waa inuu noqdaa wax muddo dheer shaqeyn kara ugu dambeyntiina waxa halkaasi lagu falanqeeyay siyaasadda xidhiidhka qaranka Soomaaliland waxaana doodaasi ka qayb qaadanayay aqoonyahanka ka kala socda warbaahinta iyo laamaha dawladda oo ka qayb galay kulankaasi.